ka dambeeya sanadii 1919kii Soomaaliland waxa korayay adeegyada kala duwan ee bulshada waxa dalka u soo kacayay dad naftood horayaal ah kuwaas oo dadaal xoogan galiyay horumarinta shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa sidoo kale kaalin qaad wanaagsan yeeshay fahanka iyo halabuurka umada waxana dhidibada loo taagay hay'ada kala duwan oo ka shaqeeya wax u qabashada dadka Hay'adda Diversity Action Network oo magaceeda loo soo gaabiyo dan waa mid ka mid ah dayxi u soo baxay dadka naafada ee ku nool Soomaaliland bilowgii 1929kii ayaa ay bilaabeen soo saarida iyo samaynta qalabka dadka naafada loogu talagalay inay ku socdaan hay'adda dan waxay xarumo kala duwan ku leedahay gobollada Awdal, Togdheer, Sanaag iyo Morodijeex oo ah xarunta ugu weyn ee ku taalla caasimadda Hargeysa. Baaskiiladahan idin muuqda oo loogu talagalay dadka naafada ayaa iyaguna goobtani lagu sameeyaa iyadoo xataa laga soo dalbado wadamada dariska la ah Soomaaliland. Xaruntani waxaa lagu sameeyaa kabaha dadka waaweyn iyo caruurta ku dhalata luga qallooca ama ay waxyeeladu soo gaadho maxamed xasan cabdillaahi ayaa sheegaya halka ay ka keensadaan biraha laga sameeyo baaskiiladahani baaskiiladahan halkan aanu ku sameynaa xaruntan baanu ku sameynaa waxaanu ka sameynaa qalabka biraha biyaha beebka biyaha aanu ka sameynaa waxa kale aanu ka sameynaa beebka kale isaguna foorka waxaanu ka sameynaa toolka balbalaaran shan qaybood oo biraha ayaanu oo balbalaaran baanu ka sameynaa biyaatiga ka mid a beebka ka mid a waxa ka mid a toolkaasaa ka mid a waxaas iyagoodoo balbalaaran oo mid walba sideesiya halkan aanu keennaa dabeeto waa googoynaa qiyaas baan ku wada jaraa marka waanu samaynaa halkan aanu ku samaynaa baaskiiladda oo taas u arkaysaan imika waanu dhammaystiray iyadoonu wadnana way soo bixi doontaa waxaanu dibadda kala nimaadnaa silsiladda iyo labada taayir waxaala waxa kaloo dhan halkan aanu ku samaynaa gobollada soomaaliland oo dhan waanu gaadhsiinnaa waxa kaloo soo doonta jabuuti baa laga soo doontaa kumayaalaanu rarnaa soomaaliya waa loo raraa etoobiya waa loo raraa xarunta lagu sameeyo baaskiiladu waa halkan qaybtaasi kale iyagana dibaddaanu kasoo dejinnaa ruux kasta oo naafa ah amba curyaani wuxuu helayaa qaybtiisii buu ka helayaa halkan tul la-eg amba ruuxa yar iyo ruuxa weyn mid waliba uu helayaa halkani waa xarunta soo saaridda agabka dadka naafada waxaana ka howlgala dad aqoon durugsan u leh soo saaridda qalabkani ismaaciil cabdi yoonis ayaa sharaxaya qaabka ay u sameeyaan alaabtani halkan waxaan horteena yaalla waa qalabkii meesha aan ku sameynaynay iyo dadkaan dadka u sameynaynay waxa weeye lugahani waa lagu hii googoon lugaha googo-an iyo kuwa baaralayska ah intaba wax baan u sameynaa caruurta iyo dadka waaweynba waan u sameynaa kuwan waxa weeyaan lagu hii googoonaa weeye tan waa lugtii goonnayd tana waa lugtii goonnayd qalabkeedii kalena waa halkan yaalla ee maxaan ku dhahday fuudkii hoose ee cagihii hoose maxaan ku dhahay saysa oo ma kala noocoo bidix iyo midig kale ah waxa yaalla halkan maxaa kale halkii xoogii maxaa kale dhulkii lagu sameeyay qalabkii oo dhan waanu haynaa waxa weeye waanu sameynaa maxaa kale dayeen baa prosesska oo ah lugaha googo'an iyo orthosiska oo ah lugaha maxaa kale daye paralyzeska ah kuwaas oo maxaa kale daye loo sameeyagana joint kaasi loo sameeyo oo lagu xiro caruurta iyo dadka waaweynba ee paralyzeska ah oo markaas ha dhawto de si fiican ugu soconaya oo adeegoodi ku qabsanaya qalabkan wuxuu nooga yimaadaa meelo kala duwan oo maxaa kale adduunka ah maxaa kale daye marka annaga ayaa isku hagaajina oo sameyna oo soo saara markaasi xarumaha dan waxay sidoo kale ay leeyihiin goobtii faaradda ee lagu sameynayay qalabka caruurtu ay ku fadhi baranayaan iyo weliba lugaha looxa ee uu qofku ku boodayo amaba uu ku tukubayo waa kan ismaaciil cabdi yoonis oo mar kale ka hadlaya qaybtani halkan waxa weeye faaraddii lagu jeexjeexayay looxa looxaasi oo loogu sameeyo caruurta yaryar iyo dadka waaweynba qalabka ay u baahan yihiin waxaa ka mid a waxyaalaha lagu sameeyo waxaa lagu fadhiisto oo kuraasadan ah halkan yaallo ah kuraasadaasi oo lagu fadhiisto caruurta lagu fadhi baro caruurta aan fadhiga karaynin baa lagu fadhi baraa kuraasadaasi
kuwaasasi waxa lagu jajaha halkaan lagu jajaha oo faalada lagu sameeya waxa kale lagu sameeya kan oo lagu istaajiyo isaguna oo ah kii lagu joojinayay waxa lagu sameeya kii lagu socodsiinayay isaguna de maxaa ku raaday taayirrahu awrtu ay u baahan yihiin waxa lagu sameeya qoryaha lagu tukubo ee kali kala la gashado ayaa lagu sameeya qaybtani waa goob loogu talagalay caruurta waana xarun u diyaarsan ubadka yaryar waxaana looga yimaadaa gobollada Soomaaliland iyo wadamada dariska aba Cabdullaahi Maxamed Aadan ayaa iftiiminaya qaabka ay ugu shaqeeyaan bulshada halkan waa qaybta caruurta xarunta dan ama diversity action network waxaa loogu adeegaa caruurta naafada ah oo ka yimaada meelo kala duwan oo gobollada kala duwan ee Soomaaliland iyo meelaha Soomaaliland ka baxsan marka waxay ka yimaadaan qaar kalalka shanaada Ethiopia waxay ka yimaadaan dhinaca Soomaaliya ama Puntland iyo xaggaas waxay kaloo ka yimaadaan Jabuuti qaar baa ka yimaada way fara badan yihiin marka caruurta halkan timaada dhibaatadoodu way kala duwan tahay marka waxaa ugu badan caruurta halkan timaada naafada waxaa ugu badan caruurta ku soo dhalata xagga neerfaha ama neerfayaasha maskaxdu ay dhibaato ka soo gaadho taasoo saddex jeer baa ay soo gaadho dhibaatadaas caruurta neerfaha maskaxda ay ka soo gaadho waa marka ugu badan waa marka ay caruurtu ay soo dhalanayaan ay hooyadu foolanayso ayay hooyadu waxa ku adkaatay foosha fooshaa ku adkaatay waxay sababtaa in ilmihii hore u soo dhalan waayo dadna ilmihii uu kafka ku dhigo dabadna uu neefqabatoobo dabadna isagoo sirsan u soo dhasho dabadna taasi dhibaato ay u geysato ama ay dhaawacdo maskaxdii qayb ka mid ah ay dhaawacdo waayo ilmuhu markuu saa u soo dhasho wuu ooyaa marka uu ooyo oxygen buu qaataa oxygentaa u qaadanaya isla markiiba waxay u sahashaa in maskaxdu shaqadii bilowdo dabadna ilmuhu heerarkii korriinka caadiga ahaa maxay ahayday uu maro oo ah inuu saddex bilood markuu jiro isrago inuu lix bilood markuu jiro fadhiisto inuu siddeed bilood markuu jiro gurguurto inuu sanad iyo wixii ka dambeeyana socdo marka heerka caadiga korriinkaas ayaa ilmaha dhibaatada kusoo gaadhay neerfaha maskaxda uu dib uga dhaca waxaa kaloo soo raaca caruurta kusoo dhalata qaab doorsoonka oo ay ka mid yihiin kuwa cagu qalcoon ee sida cagu rogan yihiin oo mar dhowto aan nuuradda ku xidhaynay ama maxayday aan saxaynay kuwaas markay yimaadaan waxaa fiican marka ugu horeysaba ilmo markuu saa usoo dhasho ama wiig ha jira ama maalin ha jireen markii waa lala soo caruur la keeno waayo haddii uu ilmaha la daayo isagoo cagtii qalocdo oo cagtii qalocay ugu soo dhasho waxa ay sababaysaa ilmihii wuu korayaa sayidina wuu koraysaa lafti wuu koraysaa marba markay sii dameysa way sii adkaanaysaa marka marka ugu horeysa ayay fiican tahay in la keeno sixistuna markaasay fududaanaysaa oo si sahlan ayuu u saxmayaa waxaan kula sameynaa caruurta aan soo sheegay xagga neerfaha ka dhaawacantay waxay u baahan yihiin shaqo dheer badan oo korriinkooda la socoto waa shaqo muddo dheer ah marka long rehabilitationkaas badan ay u baahan yihiin waxa weyaan dee hooyadu sanad ama dhowr bilood halkan ma soo socon karto ma keeni karto marka waxaan sameynaa hooyadii ayaan tababarnaa waxa la yidhaa skill transfer ayaan u sameynaa hooyada waan tababarnaa wixii jimicsiya marka loo sameynayo fudud ayaan u sameynaa caruurta ZB-da waxaa jira waalid badan oo maxay ahayday aan ku baraarugsaneyn inay caruurtooda geeyaan meelaha loogu talagalay ama wax lagu qabanayo ilmaha lagu caawinayo marka waxaan kula talinaynaa waalidkaas ilmuhu inta wax ka qabashada leeyahay in la keeno waan guriga lagu deyn waxaa jira waalid badan intaan wax ka qaban lahayn kala habsaamay oo ilmihii 8 jir 7 jir 9 annaga u diyaara adeeg aan bilaasha ayaa halkan lagu hayaa oo si fiican loogu adeegayo qalabkiiba yaalla shaqadii baa taalla taalladii waalidka la siinay baa taalla xirfadii waalidka u gudbeynayna jimicsigii wixii aan baraynayba ayaanu haynaa marka waalidka waxaan leenahay caruurta guryaha ku haynina burco waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay xarumaha waaweyn ku leedahay hay'addu maamulka hay'addani ee gobolkani Togdheer ayaa ka warbixiyay qaabka ay ugu adeegaan bulshada ku nool gobolkani halkan waa burco Diversity Action Network oo la soo gaabiyay dan oo u shaqeysa una taagan laa todobada subaxnimo laa 12 subaxnimo u dhaxaysa dadka disability-ga ee baahiyaha gaarka qaba naafooyinka ah
dadka carruurta lagu hido qalloocan leh labada qodob baan ka shaqaynaa dadka sidoo kale xanuunada iyagoo odin waaweyna ku dhacaana dadka faaliga oo kalena iyagana waan u shaqaynaa marka waa xafiis qaabilsan arrimaha naafada iyo hadday qalab tahay hadday daweyntoodi tahay iyo hadday ay tahay talo laga siinayo tala bixinba xaggan garabkayga waxaa taagan hooyo hooyooyinkii ka mid a carruurtoodii ansaxnay ee kalaan fuudka ahaa islamarkan xarunta baahida goob aan u qabanno dadka ka mid a marka ilmaha yar markiina loo keenay lugihiisu waxay ahaayeen sidaasi u qalloocen sida ay dhakhaatiirtuba yaqaanaan ay ku dhashaan ilmaha yar kalaan fuudka iminka waad aragtay ilmaha yar lugihiisu waa kuwaas way toosan yihiin wax qalliina muu marin wax kalena muu marin keliyata ilmaha yar wuxuu qaatoon 7 week oo nuurada oo wiigiiba hal mar laga furayey meesha muhiimadooda waxay qabataa kalaan fuud oo ah carruurta ku dhashay qalloocah taasoo ah inaan toosino step 7 week ilaa 7 step bay maraan wiiga koowaad ilaa 7 cishaa lagaga furaya marba mid marka laga furo wiiga labaad waa lagu xurayaa saddexaad ilaa 7 ilaa uu ka saxmayo kadib markuu saxmo waxaan u dirnay xaggaa hargeysa qaybteeda hargeysa kale waxaa loo sameeyaa kabihi baa loo soo xidhaa hadduu qofkaasi qallin u baahan yahayna qallin yar baa loo sameeyaa oo tindhisa cidhibta yar baa lagu sameynayaa habkaasaan u shaqaynaa cali jaamac xasan agaasimaha guud ee hay-adda dhan ayaa si qoto dheer u sharaxay qaabkii iyo weliba halkii ay ka soo bilaabeen hay-addani bismillaahi raxmaani raxiim xarumaha diversity action network hay-adda la yidhaahdo dhan waxay ka furan yihiin somaliland muddo dheer adeegyadan imikaanu bixinno waxay bilaabmeen 1992 markii waddanka lagu soo noqday xilliga hay-addii faransiiska ayada handicap international ayaa waday laakiin hay-adda dhan waxay kala wareegtay 2002 marka gobollada somaliland oo dhan waan ka howlgallaa xarunta weyne waa xarunta imikaan fadhina ee hargeysa oo ka soo horjeeda cisbitaalka weyn ee hargeysa waxaanu kaloo xarumo yaryar ku leenahay oo dhan ay ka howlgashaa adeegyada ay ka bixisaa gobolka awdal boorama iyo gobolka togdheer burco iyo gobolka sanaag ceergaabo saddexda xarumood ee kale iyo xaruntan weyn ee hargeysa adeegyada ay bixiyaan waa laba adeegba ugu muhiimsan oo dhammaan ka caawiya dadka naafada xagga dhaqdhaqaaqa iyo soo celinta itaalkii markuu kala dhinmo wixii doonaaba ha sababaan xanuun ha sababo ama ha sababo shil iyo wax ku dhacay qofka waxyaalo badan oo naafanimada keena ayaa jira marka adeega fisiyoterabiga oo xubnaha maaragtay itaalka gabi dib usoo nooleyn iyo dib usoo celinaya iyo adeega orthopedic workshopiska ama adeega hoosooyinka soo saara qalabka ka caawiya naafada socodka iyo dhaqdhaqaaqa labada adeeg baa ugu muhiimsan caruur iyo dadka waaweynna waan u adeegnaa sanadkii waxaa laga yaabaa ilaa 4,000 oo qof oo noocyada kala duwane naafada sida faaliga iyo lugaha go-an iyo dabayshu maaratay lugaha daciifisay qeybaha kala duwan iyo qeybo kaloo fara badan oo caruur iyo dad waaweynba le inay noo yimaadaan waanu u adeegnaa adeegyadan waxaan runtii markii hore caawin jirtay hay-adda handicap international laakiin muddo imika ilaa 10 sano ku dhawaada annagaa wadnay dhan waxaana imika kabidda ugu weyn oo muhiima runtii oo waxtar leh na siisay dowladda jamhuuriyadda somaliland wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska aada baan ugu mahadnaynay runtii wada shaqayn dhow baan leenahay oo waxaanu halkan ka hayno way la socdaan waanay nagu taageeraan waanuna ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo madaxweynahaba sida markaa aada ogtihiin xarumaha matalan tan hargeysa oo kale waa xarun maaragtay mandaqada oo dhan laga yaqaano oo looga somalilandna magacu ah waxay inooga imanayaan dadku jamhuuriyadda jabuuti waxay nooga imanayaan kililka shanaad ee etoobiya waxay nooga imanayaan wadamadan aynu jaarkanee soomaaliya oo puntland ay ugu soo koonayso dadka qaar ilaa muqdisho ka yimaada halkan way yimaadaan waxaanu rajaynaynaa inaanu meelaha kale aan weli adeega tooska ah anaan gaadhsiinna gobollada kale sida sool oo kale iyo inaanu gaadhsiino si deg dega insha allah bulshada sida hagar la-aanta loogu shaqeeya ayaa qiray adeega wanaagsan ee hay-addani isla markaasina waxay duco iyo ammaan u soo jeediyeen dhammaanba mas-uuliyiinta iyo weliba howlwadeennada hay-addani ilaan cagaheed way qalloobeen imikana way toosan yihiin maasha allah aad iyo aad baanu salaamayaa
dhamaan shaqaalaha dhakhaatiirta way mahadsanyihiin. Halkan anigoo ka hadlayo Maxamuud Khaliif Xasan, waxaan joogaa hay'adda dan ama handicap si loo yaqaano ayaan joogaa. Ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa madaxdeeda iyo hay'adda. Waa maxay lacagaha iyaga iyo gaariga iyaga? Waa nimanka dayac tira. Haddii istaraatiijiyada jabto, haddii meel laga xumaato, xil badan bay hay'addu leedahay. ogay waa mawlid baray mawlid saxid waxaan ka tirsanahay naafada Soomaaliland waxaan kan la yiraahdaan ay noo qabtaan ay noo sameeyaan baaskiilada iyo waxa aan u baahanay kalaba waxaan ugu mahadnaqaynaa taas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aynu ku eegaynay doorka iyo kaalinta ay hay'adda dhan kaga jirto caawinta iyo waliba kor u qaadida adeegyada ay u baahan yihiin dadka naafada ee ku nool guud ahaan Soomaaliland. Waa duubidii Sakariya Cabdi Barre, habayntii iyo qurxintii Kaysa Dheere, tabintii anigu ah Maxamed Cabdi Kaleena dhamaatay waxaan leenahay aadmiga dadaalba midba darajo geeye nabadgelyo.